بقدر كين هل كي يكون بس بقدر كين بقدر كين نيني نشبوته ولا يده هذا مركو يربط الدراج إسكات وانا يده هذا حش كان قبنا يا رير كود نساء كير هليين أي حاجة كل شيء كان وحكوا هذا ليه مغلس يا برش على مد حدود نقيت شلا بقولونين وحسات سنه وحن ودوي وحا برش على نساري وحن قادين نكا وحلود اللي سووا حشني ما يوسف هذا شو هالشي نكنا عصدا أبوها لما بدأت تجمعي درس كأبو خاطل يغري لوجود إن ما في عناين إن ما لما بدأ الشارع هاي هالقاسين نبى لوجود لي إن سيد عدد عدد سؤال عدد نكا جريز سؤال إيش هاي آديات بان وقهم حيوان تعسيدين يا عروتي سؤال كبير جوكتا أرجيسة سقال عرورة يهو يدو دور كل ما نكوب يتم كغضب كتجي إلا يوحنا كبر يا مركورة عن تعسيد دريا ninka maalkiisii la dhacay ee xaqiisii la qaatay ee la dulmiyay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo family uu ka baxay dhamaan ee deeshii ka soo jeeday yaanaga bayna ilaahay samiriyay iman saadiq naga siiyo waxaan kale halkan taasi u marinaya uga faa'iideysanaya waxa dhintay oday odayaasheeda kamid ah maxamed xuseen dheeres maxamed xuseen saciid ilaahay isagana ha u naxariisto waa waa tiir adag oo reerkayga oo degi reerkayga ilaahay ha u naxariisto waxa kale oo dhintay oo halkan lagu aasay isagana nin dhaawici yar yarkii caruurtii reeday lagu leeyay habeenkii dhawayd la xasuuqay inaan dhaawici kamid ah isaguna dhintay oo halkan ku dhintay ilaahay ha u naxariisto waxa kale oo halkan isna talaagad ku jira nin reerka ah oo dhowr iyo toban cashiin ka talaagad ku jira arrintiisa la isku hayo ciidamada qaranka kamid ahaa qaybta 19aad guutada ee diinka ilaahay isagana isimiriyay iimaan saadiqa allah naga siiyo waxaa halkaa ciilaf aan eriyada ku dhintay ceeri gaabo niman iska daba dhintay oo saddex ah oo iyagana dil gacan sukeeya ku baxay iyagana aad iyo aad geeridoodii waan ka xumahay tacsi baan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii kuwii ay ku baxeen iyo kuwii ay ka baxeenba tacsi baan iyagana u dirayaa labada beeloodba ilaahay dhammaan samiriyay iimaan naga siiyo ninkaa waxaa loo dilay si wuxuushnimo ah yuusuf haddeed su-aashi nin ganacsada abuu ahaa nin miskiin abuu ahaa nin caruur yaryar oo milcisi halkan u joogta buu ahaa waad arkaysay jawaabaha laga bixinayay iyo hadallada ayaan laga hadlayay intaba waad arkaysay waxaanu gayin baa lagu dilay waxaanu gasban baa lagu dilay waxaanu ahayn baa loo dilay way ninka waana ka xunay aad iyo aad baan uga xunay way ciidamada madaniga ah ee aad horfadhiyaha u tahay adigu iyo jabhada laxsacaanood inta ugu badan hanjabaad ba hawada isu marisaan deegaamuna waa la idinka haystaa maxaa idinka meel yaalla yuusufow hanjabaadda marka hore ciidamadu isu hanjabayaan ukrain iyo aad maqlaysay intii ay ruushku isu hanjabayeen hanjabaadda horta waxaa ugu xumayd nin ina jabuutaawi la yidhaahdo markuu irbada daraag iska doonanaya yidhaahdo xashkan qabanaya reerkoodna saa kaga raaliyihiin ay xaaji ku sheegaan wuxuu ku hadlayay ood maqlaysay abar jeclaa madax duubna gegetishii laba boqol oo nin wuxuu saadsanayay waxaan u dhowey wuxuu habar jeclayna saarayay waxaanay qadin waxay u noqotay carabkooda reerka waxaa aada iyo aada iyo aada ugu macaanaaday oo malabka uga macaanaaday reerka laya magac laya abar jecl waxaan rajaynayaa insha allahu dhowaan inay dacar u dhadhami doono sidaan rajaynaya ilaahay ka rajaynayo way hanjabaadduna way jirtaa dee waa la isu diraa in ciidamadu isu hanjabaya way deegaamaseeda laga haystaa ma jirto way waa sida buqdharkayn halkee ayay ku dambaysay buqdharkayn buqdharkayn way jirtay marna laga qabsaday laakiin iminka nalagama haysta way iminka nalagama haysta haddaan idhaahdo xoog baanu ku caabinay waa been sax laakiin buqdharkayn iminka nalagama haysta oo iminka magaaladii way dhisan tahay oo dadkii lahaaba ma dhisnaa iyaguna ma joogaan anaguna ma joogno waa faran wey waa jiid way ciidamada u dhaxaysa jiid cagaaran baa la yidhahaa way iyagiina ma joogaan annagana ciidankayagu mar buu tagaa iyagana ciidankooda mar buu yimaada way magaaladaasi waa jiid laakiin insha allahu gacantayada kusoo noqonaysaa waana la dhisayaa si degdeg ah ciidamada militariga ah iyaguna galbeedka gobolka soo fadhiya wada shaqayn intee le'eg baa idinka dhaxaysa waayo saanu wada shaqayn nooga dhaxay way yaa dhalay ciidamada SSB waa faracul ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa dhashii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yuusuf wax su-aalayay kuma ka arin baan u malaynayaa cabdi waxaanu wax kaa weydiinayaa xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliland
oo ola bilaabmay deegaankaaga si weyn baa loogu xisaabtamaya wuxuuna ka mid yahay deegaamada guusha go'aaminaya ma kulbiye iyo jeegaanti baa wali si ahaanaysan mise isbeddel baa sameynaysan yusufow jeegaan iyo weegaan baa jira wax la yahay jeegaan iyo weegaan way jeegaan baa jirtay wax laga dibasmeeyay wax la yahay weegaan way anigu reer baan deeyay markaa oday u ahay inaan xusbi sheegtaa iguma haboona oranna maayo xusbigaasana toban urur iyo saddex xusbi baa lagu kala jiraa saddex iyo tobanka way nin qolo xusbi ku jirta kaga farxin maayo laba iyo tobanna ka cadhaysiin maayo laakiin siyaasiinta reerka waxaan leeyahay ninba tacabkii toogay kaa meel way nin walba hadhuu baa halkaa u yaalla waa wixii lagaga liso waa wixii u yaallay deegaankii deenin walba fariinta ugu dambeysay aad u direyso shacabka reer soomaaliya isku xidhnaada baan leeyahay dantiina iyo deegaankiina ka adkaada baan leeyahay waxaa lagu soo duulay midnimadiina qarannimadiina iyo jiritaanka soomaaliya wabillahi tawfiq intaasi waxaa ku dhan daawadayaal waraysigii aan la yeelanayay afhayeenka beelaha habar jeclo maxamed cawil siyaarag oo aan kula kulmay magaalada hargeysa ee caasimadda soomaalilan tan iyo intaynu waraysi kan la mida ku kulmi doonno waxaan idin leeyahay nabadgelyo